baabuurtan soo gaartay degmada Xudur waxa maalmo ku xayirnaayeen magaalada Qurac Joome oo Xudur u jirta masaafo dhan 120 km cabsi ay ka qabaan meeno wadada la geliyay iyo in al shabaab wadada u gasho ciidamada xooga dalka guutada 9aad qaybta 6aad ee gobolka Bakool ayaa howlgalo lagu xaqiijinayo amaanka wadada ku sameeyay taas oo shacabka ku dhiirigelisay in si kalsooni ah wadada ku maraan Taliyaha ururka 12aad guutada 9aad gobolka Bakool deero macalin Cabdi ayaa sheegay ujeedada howlgalkooda inuu ahaa badbaadinta nafta iyo hantida shacabka may baabuurkan boorgaran faynahay baabuurka shacabkan leey oo meere kara faasnaayti yey meelanka bani ma ku wada imid korri meel raw waraajo bane jirta meel 10 km alxamdulillah hadaawada taad ka badagaanin dhigdi ilaahay noo badbaadi meena farbaan dhakan jilaa farbaan dhakan waliyo haa inna ka guuleysan alxamdulillah iyo on nabadeega baabuurti sheegni walno hadlaa usmaan nabadaano koyn wal daalan haa inna manahayaan shaabka mayba in sheegay baabuurtan oo liinsheeni inasa sharaf leh ka fuulay haya intaas ku daray in naftooda ay u hurayaan ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed haddana way rajaynayna in shacabku walay damba shabaab aan ma korto ya balagaadan hameen deegni deegni deegna insha Allah diray inno waana damadaan diga noo horan waxa ka gaadan way waa in shacabku naftiisii barje markaas badbaadina shacabku damaan damaan oo markaas deegna waxa damaan ama dhaawacan in shacabku nabad ku noolaan hadii la waayo oo isaga de uu yeefno shacabki shabaab ma hebray ka goori baabur sheegay gubi taa ku sayn soo biye meel ma ku baasay nasiib daro qoloona dirisa gam may diyaar gana ciidanka xoogga Soomaaliyeed meel kasta roogo in nafti uu horan shacab Soomaaliyeed oo sharaf leh shaqaya oo in sagada noo way diyaarna bi waran wada bi waran irtaana kubadana iyo way diyaarnu baata irtaana kubadana iyo way diyo haynu naftaan in barka iska daro hayn waran daarani ya gaabkaas hadan in teegna insha Allah ilaahay diidma markasta atleem ama shabkan shabab dhabaatay oo nuna shabab dhabaatay lagu aqaanay geedeed aan baas daba maalin kor ayaa meeno maleeshiyada shabab wadada galiyeen la kacday dad shacab ah waxaana arintaasi baqdin weyn gelisay dadka shacabka oo isticmaala wadooyinka mara meelaha shababka ay ku dhumaaleysanayaan